aya bal aan eegno aya marka waxaan leeyahay waan idiin sheegaya gardarrada sokeeyaha rag baa gees bixid u leh hadayage deriskeedii baa habarsha la dagaalamaysa deegaankeediina ramaax ina cidin maxaa sheekh booyad dagaal culus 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 baad berberana laga wadaa oo deegaankii shalay shalay ahayd wax la waday bal ilaahay baa ku dhaariyay dad wax u dhibayeen meelaan ahayn oo jaadi ka bowday warshadda simirkiya meeshii baa la isku hayaa daabshiil baa loo dido inaa u siciid baa la siiyey deegaan weyno agee lagu socdaa marka maxaana garis south africa bari sheego xaraa marka waxaan leeyahay bili aadmiga ilaahay waynala yaabay bili aadmiga ilaahay uu nala yaabo wallaahi oo billaahi oo tolay uu gustay ummadii soomaaliyeed afka soomaaliga ku hadlay kii hadlaaba waxba ku hadlayaadan garanay war nima kale soo kuwii lahaa waa nala laayeeyo waa nala xusuuqo dowlad baa nalaysay war waa maxay maatadan ay leeyihiin ee la xusuuqaya leena waxaan waanu wada leena bal ka war qaar baa khiyaaligii ku nool yimid shaqo ummadda ku qosleyso jeer laascaanoodkii nala socday waa kuwii ka dhaxay wadan dad kalaa soo galay bal waxay isugu sheekeynaysaa le waxay moodayaan propagandi iyo beenta ay herkasaga sheegayeen ummadda soomaaliyeed inay laascaano soo indhaa ugu haysa mooga maba ogola wallaahi ma oga wabillaahi ma ogot wallaahi ma oga marka ilmaadeer haya ikhyaariga iyo ikhyaarigana ku nooshiinta iska daysaan imika sowma yihiin nin reer waqooyi saaqa wallaahi reer hergeysa bari baad ka timee naga tag bay oranaya kaagan reer bari wallaahi wamarkan xaqiiqaa ka wada hadlayna wey waxay u haystaan inaan markan hergeysa imaan inaan ajinabi ahay oo nin reer bariya oo aan waxba la lahayn inaan ahay intay waxaas soconayaana wax laan la yidhaahda iyo hooyada toona ma jirta ogaada waxay u haystaan sool iyo sanaag iyo tog dheer inaan ummadiba ku noolayn ayay u haystaan oo iyaga laysku diro oo la kala diro oo guddiye loo samaysto oo waxaan lagu sameeyo waxaanina waqtigeedu wuu dhammaada waqtigeedu wuu dhammaada ummaddii waxbay barato saasaa laysu daawanaya kii hadlaaba kii kale ka daran kii hadlaaba kii kale ka daran ogaade kii hadlaaba kii kale waa ka daran yihin waxa laalay waxay ku hadlayaan markaasaa ummaddii wasbisaysaa lasoo qaadanaya waxay ku hadlayiin miidiya dem waayo qofku markuu baadil ku socdo ummadda ilaahay baa arkaysa dee ummadda ilaahay yaa arkaysa qofku markuu baadil ku socdo bal imika hargeysa iyo berbera iyo burcaa ka baroranaysaa yaa u baroranaysaa ma laascaanood bay isugu soo duushay mise idinkaa ku duulay miyana baaba ahayn saxaabadan la shilaya ee habara war shidanaysa miyaan aniga ahayn bal maxaa caqliga kaaga dhacay ninka dabka gelaya waayo bal nin kriminaaloo reerkoodii soo gubay oo buuhoodii soo gubay maata kusoo laayay yaa qurulug lagu haya shalayna magba kala qaadanaya waxaana ina kaahin baa waday munaafiqa munaafiqa iyo salmaan yuhuudi oo laba iyo toban jeer dabarkii kobkii iyo buudeeda ka jabiyey habar jeclay weli daban nah oo ku u shaqaynaya ummad kale u shaqaynaya waa iyo habar jeclo maj waxay doonaysaa inaan dhulbahaanta baarlamaan usoo bixin waanu yaabna formuladii unbaa war maxaa abtayaashiin iyo deriskiin idinku salliday bal ka warama ilay waa ummad hortaagan ilay waxaan leeyay war berbera waxbay nagaga socdee maxaa berbera weega weyday ilay waa ummad dulmi iyaduna xaggan ka wada laba caaqil baanu leenahay ogaada ummadda soomaaliyeed laba caaqil keliya wax suldaana
oo aanu leenahay ma jiro waa rugmad weyn labada caaqil ogaada waa caaqilka muuse yuusuf ee nuur heetiye iyo caaqilka udruxmin ee caaqil marshal inta somlan waxaan kale wallahi wax ka shireynaa jiray boqorkiina dee waka wareegaya markuu yidhi naga daay taasare daal aloo raacay daala ma garanaysaa marka waxaynu isweydiinaynaa saak waxaynu isweydiinaynaa wariyaa loo mudaharaadaya yaa loo mudaharaadaya mudaharaadkani muxuu aha miyaanay munaafiqadii qaacahayn oo bayaan munaafiqadii qaaxo miyaanay ahayn oo bayaan ma sog ma haysataa alo suldaan waa ku maqlayaa ku socod sug sug waa ku maqlayaa ninkee abtiaad baan ku salaamay suldaan see tahayna aad baan ku salaamayaa ay war khayr abti caafimaadka alxamdulilah xaggaad joogtaa abti waa nin dharul baahan tahay weliba jaacasiyaad oo reer roosamaa iyo turki baan kala soo hadlaya waad kala soo hadlaysaa maasha allah magaalada istanbul baan waxbarasho u joogaa see tahay caafimaadkaa ka war waa ku fiican waxaad ka warantaa waanu aragna xaaladaha sax meesha aynu iska gelayna iska dilaynaana waaba dee xaggan xaggan jaamic siyaadku degan yahay sax xaggan kalena waa xaggan hagar iyo waxay saadan iyo ay degan yihiina buu hodlayaal waa garta waxaan idinka digayaa sax haddaad tihiin jaamic siyaad sax inaydaan fidmadaa la wado ee la doonaya in laga laysku keen dhufto sax ka waantowdaan abti taa horta anagu garaadadii baa hore u sheegay moogta may ogahay waa la wadaaaamed maxamed jabutaawini waa tuu sheegay war dadku kala dhintay aan laysku dhiman way abti horta waxaan waa fidna nimanka xasiidda kasoo dhargeeya ka shaqaynaya nacam maantana waa arkaysay boqor buurma waa tuu wareysi bixiyey ilaa afartan daqiiqo soconayo dee si boqolkiiba boqol dee waxa jiraya waaqic uu ka hadlade meesha hargeysana waxaan ku sheegaya briya saadama wax la dhahaya boqor buur madow marna waa argagixiso marna alshabaab untaa unbaan ku huba ninka fikirkooda kasoo horjeesta unbaa iyagu argagixiseen mogta lamana dego sax laakiin se abti waxaan ilaa halkan aynu wada joognaay sax anigu waxaan ahay ilaa iyo awowgay saaq saaq dhalay sax marka aniga laga bilaabo waa garta marka aniga ay qancin waayey oo isaaqa sax nin hartiy qancin karaya abti may abti xitaa de wixii lagu wada qanci lahaana haddii wixii waa waayo wada hadal lagu dhammayn lahaa de wuxuun baaba hagaagi lahaa laakiin de nin qori caaradii kula soo dul istaagay oo sidii do inuu kaa dheeriya moodaya inuu kaa dulhoodo de cidina laba jirkaana yeelan abti iskadaa dad waaweyn oo garaadalo iyagu tashan kara marka abti waxaan ku leeyahay horta dadkani horta saasay ku kala dhammaadeen de wixii deegaanaya wixii walaaltinimo iyo wixii deris wanaaga uun wixii hadda ka dambeeya halaga shaqeeyo nimankana markii meel yar ay ka yara qaboodaan waxay doonaya inaa meel kale uura ka kiciyaan waa niman weligood dhiig faraha kula soo jiray abti waxay ka aniga nimankan waan aqaana i weydii ma fadhiisanaya niman fadhiisanaya maaha midda kale abti sharci kuma fadhiya ninkale wuxuu ku fadhiya xoog markaasaa kuwa xoog kaga qaaday ayaa una camlaynaya taabti taasaan beena intuusan dagaalku bila ee abti uu sidhiga ku leeyay abti intuusan dagaalku bilaabin ma taqaanaaegu jaansiyaadku de markii hore dagaalka si buuxda ogmaanu jirin waa tii inankaa ahin uu yeedhay markay ninkii dileen waxay ku dhaheen niyow anagu maanta dan dhulbaanta kaala hadlamayna ninkii jaansiyaad la dilay uun wixii sameen loo saara waa meeshan gooja cadday ahayd mogta kibir ninkaas meeluu ka gaaday intuu qosa labada dhinac jabsaday wuu yidhi idinku shacab baa tiinoo ma talinaysaan meeshaanu idiin farteeda ku fiiqna wayna raacdaan waa bal hadda idinku eegahe way kibir heeruu ka gaaday ati ninkaasi kibir meeluu ka gaaday iyo isku halaynuu qabay kibir lama dhahdo dee waa nacasnimo nacasnimo abti waxay doontaba ha ahaatee iyo billahi iyo tallaah waa handicap
وحلمين أبت قفكو أبت سيدي ده بقفكو دو ديك مر أداد مر ديك فرا لك شبه تخانا غير هذا إيو نحاريس تي وحو البولة قادر القاضية قبل قاقوة تشاة أما تصابح سا مركا نكي سيدا لها ما توحو تاقين يار بلبها تمرهم كسوهر فريسيو تاقين مرهم وضع هذا الشارع ما شفتي ما شفتي أبت مركا ها تي أبت مركا قفك قفت ولا لو حكاقي قاد ويدي أدو حكوتسي وكل مين ويدي تقرع عرب حوكو سمين ميس وحن وقدق يعني مكا صح حبرتي على ان وقدق يعني لا اذا كان ايدين قدق يا ابتهبرتي على دور دول باندو رير برغ ما تخانا ها سياسه حمى يا جهلان بامريكا ورا بهيس هذا دول باندا كتشتي حبرتي على بكوا وايه دته نين عيدين لا دا خلي عيالك برع 3 دولار سي واتي مغالده اي ودا مدهرات يعني عيدان كقران كعيدان كقر وها ماشي كل مانينا وايغاو مركا سبب يا اخي يا يانو توه واحد لا سوى ذا بيبافتي قوله ايك نمط